marka ee waqtigii aad beledkan ka bahaasay iyo wayu dib u noqo hayn in sheekta baahin anin dadka in aan gudbiyo yaan baahin ariga horta waa idiga tageyna laakiin intii soonka dhamaana aniga waa joogeyna hadda beledkan nuur baa soo gashay hadda xogo aniga waxayna dilkaayn balaaydan oo waa istaajinay waa soo istaajinay hadda aniga way dib u nusin ka hayna may ay isku soo yimid oo unugu muslim in saang nin rafaad iyo tan galada saang rafaad iyo tan may sin ka halayni uno may sin ka halayni horta galada dhaqankood bay ku socdaan laakiin ilaahay ba bedeliya laakiin idinka dhaqankiin kuma socotiin may inu soo mooyni salaado in may kan nooraw afkayna dadka kare badan may kan nooraw marka idinka waxa sameeyseen waxaaba dhigteen abba birthday birthday party ah birthday party ee diinta kuma jirtaa may ee habba maras day diinta kuma jirtaa maya oo may christmas day diinta kuma jirtaa maya way habba father's day ma ku jirtaa maya hadda marka way aad u nin rafaadiyo ay tahay may ee maana habbi birthday habbi maras day habbi father's day thanksgiving ee macsiida macsiida iyo suubiyo ay tahay maana horta walaal taas ka qalbiga muslimki saa suubiyo yang muslimkan aanu u gudbiye fariintan aad in sheegoyta kastay oo virus corona taas bal ki dhahay mooshi magaaga ka dhigto gali ana kastay marka umad aanu u gudbiye ani masuuliyad qaade taas aanu gudbiye ina walaal dambandiine adana balan oo qaadase ina adani qaafas dambaniin kas nagadayna oo idin deynaya aniga haye ane waa idin deynaya balan waahe anku waa idin deynaya berin daraskay lug ooyay maraw horta dhaqankeena baan fiirinaa ila iyo inta markaad soonka 14 ka bacdi mudba idin la soconaynaa abusaas halaasdan halaw nis dhamaayti hal bilood ka dhaqan nis bukti wali sil roogalad ila soonka dhamaadaw ee unu may ka heraana lamadii maraykan kooyni ni bukto rabte beledki wal nadiif ma aha haye beledka nadiifiye la tamiya beledkin la nadiifiyo baahan yahay hadda dad badan may ko balan qaade aw corona virus saahib shele aata aw corona virus le aata may ko balan qaade ina walaagas dhan yaraadaw walaagas dhan hiraw muslimka anu fariintan deersiyow damba ina iyo walaagas ka dhagagne kalkalte insha Allah insha Allah horta aniga shaq wanaagsan baan qabanay shaq wanaagsan ma qabanay dhamaayti le haqi muslimiinta haqi muslimiinta shaq wanaagsan baan ka qabtay adu aragoyto ilmo yariska dib suu biyo yam odiyalka waayel ee maamoon guwaayl dhuk iyo ka dhigti ah tusaale loo ahaa kaas tusaale iyo ka qaadatay miya ha unoona dowlad ku dhaafane dadkan ani fariin deersiye ina walaagas damb andiine adana may imbaahna china gi adku koyd hor china koyd ma huyu ay saahib leeta ya washal kan mundogna ay saahib leeta kiday corona in sheek ba saahib qabta kulli saahib ta ay way hanivirus ilaahay mano sheeno hani virus adba sang nin bokti hani virus atay iskirto no sidewo wal badan halawe marka man baahan un walaas dhan umudan ani wal in sheege ani fariintas ko qabili deersiye adana damba ina un maana nin kas nagane oo damba wal un dilne damba hal nane corona virus yam baahan unu si hadday un shaqay islaani bulshudan galayni yam baahan ina bulshudan galno wa shaqay sanaysin wa shaqay sanaysin ah gaan isi ina runta ay taas wa shaqay sanaysin gaan isi akide insaas mu ko aamino gaan isi adan muslim eto gaan isi ana may aamin siye shantan markeed igelito inaad wada run in shakti afkan leedii ku dhoyd miki aamino yan anna tiida qaatahay gaadadan gaant wa diwa ya tiida gaadadan tiida gaadada sana assalamu alaykum wa alaykum salaam marwa assalamu alaykum wa alaykum salaam maga mar halka naga may ku ish salaanta badanaan diinta wala ilo horta ko diinta mihilmaagno oksuuna diintayna shanti diinta hilmaantina fariin uni deersiyane anni wali qas ahan anni deersiye kastay hada horta shakh wanaagsan baa qaban dad badan aan tukuneen baa tukuto dad badan aan soomeen baa soomo zaid shakh wanaagsan baa qabanay kasi laakiin hatta xoolo nafas corona virus gaantay si uu nolaayti dooga kabal nafas baa idin siineena kasi ha haye nafas ka sa mbaahan unun ina ad dambaniin dibne beledkan mayki tusiye usun ina tooso sagir i kawil gaalada hata ina tukudo galo ki tusiyan ina si an walan ka sheego gaalada gaal ahay ina salaat irido ki tusiye balamiya balam way gaalada khair hada muslimna soo naqad muslimna naqad way mar goyto mayki tusiye bogol ki bisaga jani sagal gaal ina muslim soo naqad aniga sidan u umaanay zaid gaal badan ba tukudo zaid
wil guriyas dhaxda ku dhaxto kudo zaid masajidka waa xiran yahay masajidka tii in furto nakiin do ay laayn oo masajidka noo hirin taraawi mutukud korn tahjid mutukud korn jumaa mutukud korn in duurku masajidka in isku tukudayni shan tayn waqti dhaxda calaamadayna aniga eid ba idin tusayna maqti eid la gaaro eid markii isku tukudayni calaamadayna waa arkaysiin hadda barafaatina tahjid in aan to mungkin kadambeey soon kala sagaloy taajid ta ku tukudana nin sheeg baad eid la idooy ad haasid ba eta coronavirus balan tahta ina qabo mar gar iga wadoyte may sameenin saas eh may imbaahini ana maana to mungkin kadambeey taajid masajid ina su ku tukudo oo balan qaadase bis jawaab yusuf oo ant jawaab yusuf maraw an balan an baa ana balan ko qaado umudan an inta in iska sheen kor asxaabti yar rawa ina metin la galo haye markas oo naga torabtay an ina soo naga tooman baan hal mar batto batto leraw asaabta mitin si lagaas anis in marka mitin ka soo dhameesto haye aramhi isku wada gaarna baan fulinaya saasa latmiya ha balanwa ha qol ahdu deen weydo anin ko aamin sin markii garantii way dadkan inaan walkasta jeesiyo garantii oo eto inshaalla ninkasta inaan aramtan deersiyo ina iyo tukudan ma siid dhaafan ilaa king roonye walaan wasaawo dhangna kafaafiye walaagan kulli wareejiye kastay meel man dhaafaw kan marka ogaantis lahaw haddana may raba in aad si sharaf leh ka bato adoon dhiwayna firiskan in si hadaa us untee bisbay siday annanga muso subhanallah subhanallah ilay ogaay kaksin yung kokoy man baahin saas okal markii isin sidagaasan may way si sharaf marka ninka sanagatan ninkan qorshe dambasan ka nagatan horto anub dhawaa ma aragna ninkan siska deele hay weelsha koy hada ninkan salaamo koy koy kaksin yow waa kaksin koy weel jinin koy ti au corona virus ninki lo jinin man de kor muslim ay ne do hoye kulay way usdat sang ka babi yoy makas quran ya hadu ay biafi hada bahase ha nibada ka bahase nu wanta salaam alaykum ya in khuf min mesh ka hadlay waakum go il khuf salaam alaykum wa alaykum salaam nakna wa ku jirti meshe he faras ka islaam tis boy bahaji dis wete ay haa koy bu mugo gaant walo bahaye koy koy gaana mo glofis ka so mo glofis ka so glofis ka so glofis ka so way corona virus glofis ka so corona virus diyar man eno uno mr corona roge hay sahib shew wili badna sahib shew sud ya sudri mas danyang mayo sun corona wili an mayki wara wasdoy why other likin sudri o corona ga koy way ninkas ana rewe salam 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 rewe wat wat ana el ali ninkas salam wat salam hay hay assalamu alaykum wa alaykum salam ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah en hada sa ku socotid ku soco waxa iska bedelan wa faanta umalena en salaadan fatliko lagu dheelay hal dhaafo dhaafay iska dhaafa bilaamo salaad fatliko dheelayna farintas adan ku fara adaa dumar ah adiga deer siyaasadeed rakib waxa la dardaarmay walaal dardaarmay laakiin adiga dumar ah dumarka waad ina wax u sheegta saa wax ugu sheelay adaa ug en waxa yeelaysa salaadan fatliko lagu dheelayo en iska istaajiyo aan wanaag nagu jirto anigna markas wanaag wana laga heli doonaa insha Allah iyo isna chaago timaha qaawan iyo madaxa qaawan iyo in kusoo sido ah meel qaar soo gelisay social media anaga uma baahni inta sadardaarniga insha Allah aad iyo aan ku salaama assalaamu alaykum ana waa baxaya xoogay buxurkii halisiyo insha Allah saas baan walaa in ka dhaaftan ana ilmo usi in garaaboy ilmo usi in ka shaqeeyoy nabti afmaad dadin malee ah ninka wax magaraa hakaabsan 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 subhanallah oo corona virus saahib je iyo dadin malee sawjidan may kidatay maanaha zawjigay wal hal deersine tartiib wan marti san bahasan tartiib lu wadan tin tartiib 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 lu wadan tin gaalada tartiib halboho isin ko dib ngaayen tartiib hay tartiib halboho tartiib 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 tartib tartib halbo hay hal dibne ninkan iyo lu wadan ka bahaa ah lu wadan laga raban wa anas in gaganta wan dana aslan gen walaaga sang mararaw an tartib tartib halbo tartib mai tartib to iya hay kolay marka ya poy an corona virus walla degas antum kan ya poy mirin kuma ko odera an sanaga de kolay mu ko hadda dumashi ninka salan labne hay dumash naftu gay misi behan kaste ya waqtu wa ha waqtu wa ko de ko afurnus do ye kolay insha Allah ninka sa wa sport spoiler walla tsitei ba ila afiyo amin amin insha Allah